boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Togdheer ayaa degmada Qoyto 18 kilometir kaga beegan waqooyiga magaalada Burco gudoomiyaha xisbiga u ciday Injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiyuhu soo dhaweyntaasi loo sameeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxaa ka dhex muuqday qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer isla markaana si kaliya laaba u soo dhaweeyay ayaa ruuxaya calaamanta u gaarka ah xisbigaasi sidoo kale caleema qoyan soo dhaweyntaasi kadib waxaa loo soo gelbiyay gudaha magaalada Burco waxaana lagu wareejiyay jidadka waaweyn ee magaalada Burco intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyay Hotel City Plaza ee magaalada Burco isla markaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Aadan Xuseen ayaa saxaafadda kula hadlay Hotel City Plaza halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga u ciday Injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo oo aad u culus. Horena waxaan u sheegnay gudoomiyaha dhaqankiisu inuu yahay inuu gobolka Togdheer iyo gobolada Barigaba si joogto ah uga warhayo. Maantana wuxuu ku marayaa gobolka Togdheer inuu soo booqdo isaga iyo wafdigiisuba yimaadaan maalmaha inagu soo socdana insha Allahu Tacaala ay joogaan. hawlo xisbiga ku saabsan iyo taageerayaal xisbiga maxaan ku dhacday ay soo geli doonaa insha Allahu Taala iyo hawshii xisbiga uu ayuu ka hadlayaa oo uu yibi wasiilaha mahadle subhanahu wa ta'ala ilaahi kaligii mahadle waxaan u nimay waxa weeye waxaan ku leenahay halkan xafiid insha Allahu Taala aanu dad qaabili doono xisbiga soo geliya iyo dad musharaxiin oo xisbiga doonaya ka iska sharaxaan baarlamaanka hadii ay soo socdo doorashada intaas aanu nimay intan kale lagu daray in soo dhaweyntu waa kumaanu tala gelinay waa ku mahadsantihiin anagu waanu soo dhamaysanay soo dhaweyntaas iyo isdabayaacayo uma xiisoono ma ogtahay marka waa idinka isxilqaamay lacagna maanu soo dirin waxdakaasa maanu soo kiraysan waxaan xafiddaas maanu nimay maanta waxaa u baahan nahay dulkeena abaar baa ka jirta dadkeena baahan marka lacagta la isku tusiyo kasoo kacay leeyahay waxa u baahan dadkeena biyo loo siiyo raashin loo siiyo taas aan u baahanahay marka arintaas maanta dhacday waa mahadsantihiin dadka isxilqaamay laakiin aanu marna naguma jirin brogaraamka waa mahadsantihiin waxaan ka barnay insha allah qofka soo reer soomaaliyeedba salaad kastuu tukado ilaahay ha baryo ilaahay raxmaad na siiyo waa mawjada ilaahay laguma qado aana isa saamaxnana maxamed siciid gaaxnuug telefishinka caalamiga soomaali channel magaalada burco